سمسم محمد علي waxay la murugaysan tahay tacadi kufsi ah oo gabadheeda loo geystay ilmada ka qubanaysa ee guud ahaan tiraanyadanise dhab ma ahan ee waa dhalanteed maadaama aanu codka hooyo Soomaaliyeed ku hadlaya waxaan wiilasha ka codsanaya in ay gabdhaha walaalahooda in ay ka soo qaadaan in ay waa jilista film la magacbaxay ha isdiibin ifrax oo dhalinyaro ku nool Muqdisho ay ka mataleen dhibaatooyinka ka dhanka ah haweenka sida kufsiga oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha Soomaaliya dhalinyaradan ka kooban rag iyo dumar ayaa gabigoodba isu garabsaday inay sameeyaan wax uun ay kaga hortagayaan tacadiga loo geysta haweenka Soomaaliyeed filankan ayaa soo koobaya in la kufsado gabar kadibna looga xaaltamo si ku saleysan dhaqan iyadoo arintu ay galayaan odayaal dhaqmeedyo balse waxaa lagu adkaynayaa in sharciga lala tiigsado cid kasta oo dumarka dhibaateysa lana qaadan wax laaluush ah waana macnaa in ilaahay ku idmaaya dhibka ku dhacayna waa nagu wada dhacay waana macnaa martirteedana waa gelaynaa Faisal Bile waa isu dabaridaha iyo quraaga filankan waxa uu ka waramayaa ujeedka ay mowduucan u xusheen runtii filimkan waxa uu soo gudbinayaa xaalad dhaba oo jirto wuxuu ka hadlayaa arrimo dhaba oo inta badan odayaasha Soomaalida ku dhaqmaan xilliyada qaar ee kufsiga la geysto runtii kufsiga markii uu dhaco dadku siyaabo kala duwan ama ay odayaashu xalliyaan dhaqanka oo filimkan soo gudbin waxa tahay dhaqanka in gabadhu markii la kufsado kaleeto ee odayaal isku maadaan ay ka shiraan oo gabadhii si hoos arinteeda loo xalliyo oo ninkii gabadha kufsaday aan sharci la geerin waana sababta mar walba kufsi uu siyaaday sababta qofka markuu gabadha kufsado wuxuu ogyahay in odayaal ay ka fadhiisanayaan waana arinta sababta in mar walba kufsiga uu siyaado Samsam Maxamed Cali oo ka mid ah jilayaasha filanka ayaa iga warantay doorka ay ku lahayd iyo waxa ay ku dooratay adeerada gabadha markaan u sheegay gabadha dhibaatada haysay meesha ay rabeen inay laga rabay inay gabdhahaas ay u sameeyaan gabadha ay u sameeyaan in ay garab galaan in ay sharciga la tiigsadaan in ninka abaalkiisa laga waraabiyo abaalkeedu waxay ka dhigaan inay bacmado iyagoo lacag ku sitaan ay keenaan anigana saas darteed inaan aniga iyo gabadhaydu aan arsano aan go'aan ku gaarnay sababtu ay tahay haddii ay sataasi dhicin oo aan laga kululaan oo aan hooyada iyo gabadha iyo aabuhu haduu nool yahay intaba aan laga dhiidin waxaasu wax istaagaya ma aha dhibaato ayayna u tahay gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood tacadiga loo geysto dumarka Soomaaliyeed waa mid inta badan ka dhaca Soomaaliya iyadoo la isugu daro kufsi iyo in la dhaafiyo nafta Basra Maxamed Cismaan oo ah atriishada filankan la magacbaxay ha isdiibin ifraax ayaa dhinaceeda ka hadashay iyadoo ii sheegtay in ujeedadu ku kaliftay ay tahay dhibta lagu hayo haweenka Soomaaliyeed xilli walba kufsi oo kaleeto hadda gabdhaha waxaa maalmaha magaalada ku socda waxay tahay in gabadhii inta la kufsado ama dabaq laga soo tuuro ama la dilo ama adjirdil loo geysto muhiim waxyaabahaas oo kaleeto filanka doorka ugu muhiimsan aniga igu socda aniga waxaa ku jiraay in aniga dhib la ii geysto la ii kufsaday oo kaleeto oo maxaa la dhahaa saasoo ku jilayaan filinka wallaahi aada og faraxsanahay inaa filinkan ka soo muuqda maanta oo dad badan afkooda ku hadlo aniga wax ma talaayo filimkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalkeena Soomaaliya ay muddooyinka ugu dambeeyay ka dhacayeen tacadiyada kufsiga ee loo geysanayo dumarka waxana socda wacyigelin ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed filimkan ayaana qayb ka ah Safiya Cismaan Cabdulla Shabeelle TV Muqdisho